جاليادا تنسانيا ايه دالكا صوماليا ايه كو وريجيه مانتا قدiga تاكولادا ايه مغالادا نقردو لعقاريسا صدون كون او دولار وحانا هالكا كهالي مسوليين تي وريجينيسا لعقتا ايهدو او لعقتا ايه قعانتا اوقاليين وصير كماليادا ايه دولادا بنتولان مانتا نغو قصعونا جاليادا سامبيا انيقا او داهر عبدالله كلوي ايو مصطفى عمر احمد انا نوريجينو لعق جاليات الصوماليات السامبيا يقود يقضي دتكي لبكو كسو جاري فتهاده روابك العقتاس أردن صدون كون أو دولار أيان ربنا يقود يقى إنا نكور يجلو العقتاس واحد بحيي جاليات الصوماليات السامبيا وحن كلا أولنا يدي كسيد كسيدنو وضياشي قدوميه جاليات او انانو تعسي ايو اني كحوهين لانا قيب سنيان لبكي كدعي مقالة قردو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام مهمد وحي تهي انتا داهر شيغي لعاق صدن كونه او دك دك او جا قتمي دمان جالي دا سامبيا ايان هلكن كور جنينا سيدا كم مغطبورك وحينا اوو تلقلين اني كي غيب غاتان arimahaas degdeg ah oo gurmadka lagu gurmanayo fatahaada ka dhacday magaalada Qardho inta way muhiimadu jaaliyadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana jaaliyadii u horeysay oo si degdeg ah uga soo gaadha waxaan filayaa inaan jaaliyad kale ka soo horeyn aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan ka gudoonay lacag 30 kun oo dollar ah jaaliyada Zambia ee Soomaaliya een waxa lacagtan gudoonsiiyay een kilwe iyo mustafa oo ka wakiil ah jaaliyada Zambia ee Soomaaliya dhanka kale too shirkada Tawfiiq ayaa iyaduna ku wareejisay raashin gaar ah 600 oo qoys iyo lacag gaar ah 10 kun oo dollar dhamaantoodba waxa halka ka hadlay masuuliyiin kala gadisan anagu saaka shirkada Tawfiiq waxaanu wareejinay 600 oo kiish oo raashin ah haddana waxaanu ku dareynaa oo kale 10 kun oo dollar oo cash ah waan ku dareynaa insha Allah waxaan ku bilaabayaa muassaskii Tawfiiq oo hadda marxuum ah oo taariikh kula Tawfiiq faarax dheer Ilaahay uu naxariisto aamiin dhahay waayo maanta Tawfiiq in halkan soo gaadho sabab foundation buu ahaa Tawfiiq waxaan u baxay hadda ka hor khayr wada Puntland Tawfiiq waxay ka tahay waa muxsiniinta dhabta ah oo xoolaha dadku wax ku leeyeen marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa maalkood Ilaahay ha barakeeyo aamintu waa daciif maalkood Allah ha barakeeyo awlaadooda Allah ha barakeeyo xaasaska Allah ha barakeeyo xawada Allah ha barakeeyo madaxda Allah ha barakeeyo shaqaalaha Allah ha barakeeyo meesha ay ka soo saaray Ilaahay wax khayr u bedel Mixyadiin Hiirad Kaatun Saab TV magaalada Qardho